guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa daah furay afar mashruuc oo ay tartan u gali doonaan shirkadaha kala duwan ee dalka. Afartan mashruuc oo loo fulin doono wasaaradaha kala duwan ee dalka ayaa waxa madashani ay ku daah furayeen guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland goob joog ah. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta kale ee guddida qandaraasyada qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta, in ka badan 15 shirkadood oo tartan u geli doona 40 mashruuc ee loo hirgelin doono wasaaradaha kala duwan ee dalka. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey 40 mashruuc ee loo hirgelin doono wasaaradaha kala duwan ee dalka. Halka waxaanu daah furnay 4 mashruuc oo kala ah dhismaha garoonka kubadda cagta ee gobolka Saraar, degmada Caynaba, dhismaha wasaaradda ganacsiga loo dhisayo gobolka Awdal, deegaanka Abaso, raashin loo doonayo hay'adda Nadford, hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, iyo qalab ICT loo doonayo wasaaradda boosaha iyo tiknoolajiyadda. Waxaa kusoo tartamay 15 shirkadood. Waxaan u ballan qaadaynaa 15 shirkadood inaan si cadaalada oo daah furan aan u xulan doono haddii Ilaahay. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland, agaasimaha wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta, iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadihii tartamayaasha ahaa ayaa iyaguna madashani hadalla ka jeediyey. Hay'adda kahortagga aafooyinka iyo masiibooyinka kaydka raashinkana hal shirkad baa soo xareysatay oo shuruudihii soo buuxisay. Dhismaha deegaanka Abaso gobolka Awdalna laba qandaraas, laba kambali baa gudoomiye soo xaroostay. Wiilofreya tartankii waxaanu u nimid halkan inaanu kala qayb galno guddida qandaraasyada daahfurka mashruucii loogu soo iibinayo wasaaradda isgaarsiinta qalabka IT-ga xarunta data center-ka qaranka oo hordhaciisii hore. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa guddida sida fiican mashruuca transparency-ga ah, daahfurnaanta ah ay u soo bandhigeen. Waxaa kaloon u mahadcelinaynaa cid kasta oo shirkadaha soo ablay gareeyaanba ka soo qayb galay. Shirkadeedu waa Surat Construction Company. Waxaan ku tartamayaa garoonka kubadda cagta ee gobolka Saraar. Waanu ku qanacsannahay guddida dhexdhexaadkeeda iyo siday wax u wadaan iyo sida qurux badan ay shaqada wadaan. Insha Allah haddii nasiibkayga aanu ka qaadinna haddii la idhaahdo. Anigu waxaan ku tartamayaa kambaniga Goran Construction Company. Waxaan ku tartamayaa stadiumka gobolka Saraar degmada Caynaba. Mana aha markii ugu horreysay aan tartanno. Waa aad iyo aad baan ugu qanacsanahay sida ay u daadihinayaan guddiga qandaraasaadka qaranku mashaariicda iyo sida feerka ah ay wadaan. Awalna waan u tartami jiray, haddii rabaa tartamaynaa, haddii aanu helana alxamdulillah rabbil caalamiin, haddana weyna alxamdulillah. Magacaygu waa Muxtar Maxamed Cali, waxaan ka socdaa shirkadda Som Digital. Waxaan ku tartamaynaa qalabka loo doonayo wasaaradda tiknoolajiyadda. Insha Allah waan ku qanacsanahay tartankaanu galno inaanu helno iyo inaanu helno insha Allahu Tacaala. Gobolka Awdal Brothers Company Construction waxa weyn Abaso ayaanu tartamayaa. Laba shirkadood baa sida qoran ii muuqata. Kaygii helaaba waa kaygii kale. Guddiduna waan ku qanacsannahay inay waxa weeyaan feer noo qaadayaan. Shirkadda Qolqol Construction and Contract Company waxaan u tartamaynaa dhismaha laga dhisayo deegaanka Qolqol ee gobolka Awdal. Insha Allah waan ku qanacsanahay insha Allah wixii ka soo baxa ay guddidu soo saaraan. Waxa weeyaan Ifor International waxaanu ku tartamaynaa qalabka ICT-ga ee loo iibinayo wasaaradda tiknoolajiyadda. Waanu ku qanacsanahay guddida qandaraasyada qaranku waxay ka soo saaraan. Axmed Daahir Nuux, nasabka Star TV, magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliya.